وانت سيدي على سوتان با سوبيتي سيدي لو تنك بيش سغالات سوح نمدادي اذا ما قلمد ويلاد او تجاديد قال او كسوغان حرنتودي ايا مارتي وها لو سو قاده وير halkaas oo maareeyay lagu markii horena ay soo weerareen ciidamo lugo oo maareeyay diyaaradda wati oo ku soo duldegay markii dambana maareeyay ay dhacday in gantaalo la dhacay runtii arintaas oo aad iyo aad waxu nahay adanahay dawladda galmudug iyo shacabkeedaba een waxa ku geeriyooday oo runtii aan mar labaad taasiyeenayna 13 kamid ah ciidamada galmudug waxaana ku dhaawacmay runtii 7 kamid ah hal nin oo kamidana maareeyay muxuu ahaa nolol ayaa lagu leeyay een laba gaadiidka dagaalka oo galmudug leedahayna meesha ayaa maareeyay lagu burburiyay gudoomiyaha galmudug waxay aad uga xun tahay maareeyay aad iyo aadna uga xun tahay warka maareeyay runtii xogta qaldan oo isticmaaleen maareeyay wasaaradda gashaandhiga ee maareeyay Mareykanka xogtaas oo sida ay sheegeen ama cadeeyeen ayaga ay ku taakuleenayeen muxuu ahaa ii sheeg ciidamada ayaga la shaqeynayay maareeyay iyo maareeyay dad kale ay ka heleen runtii xogtaas oo aaminsanahay inay hoggaankaas ay ku heleen ay qalad tahay si qaladan maareeyay ay ku fuliyeen ayna ka heleen sida aan la soconno ama dareensannahay ciidamada Puntland maareeyay taas oo cadeynaysa maareeyay ciidamada la socday inay dhanka ka yimaadeen sida aan la socotaana Puntland iyo galmudug ay ka dhaxeeyaan maareeyay carqalad siyaasadeed iyo maareeyay deegaan iyo dhul la isku haysto oo mar walba problemkeedu halkooda uu taagan yahay si awgeedna arrintaas ay tahay arrin qalada in la isku dhageysto ama maareeyay muxuu ahaa la isku dagaal deegaanadaas ay weerareen ciidamada Mareykanka iyo ciidamada la socdayba waxaan cadeynaynaa ama ka warqabnaa ama ognahay inay shabaab joogin shaqo la kulahayn